بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية فدرالك سوماليا مدانا حسن الشيخ محمود ودردر قالين ايا حوشين تحرير كدولدها صاحب كالله سوماليا يكو قبل كأيا سفرك لدوان كبحية دلالك تركيا إريتريا كينيا يو جبوتي إساقو كتنا بينا يا بلانقات كي سومالي هشيسة دوني دانا هشيس لا مدحوينها أحوق سارية مهمة اي دالك ان اولا يدهاي كورقادستة إسكاشيق عالمك كبعينتا دقالها horumarinta adeegyada shacabka wax wada qabsiga adkaynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa safaradiisi ku bilaabay dawladaha aanu saaxiibada iyo dan wadaagta nahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigaysa Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tagay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarrada ciidamada iyo iskaashiga meel dalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan meel dal ah la qaatay dhigiisa dalka Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iskaashiga amniga ee labada dal kor u qaadista tababarrada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi luulyo 9-keedii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tagay dalka Eritrea isagoo u kuurgalay xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyay socdaalkiisii uu u kuurgalay ciidamada waxa uu heshiis isafgarad ah la saxiixay dhigiisa Eritrea mudane Isaias Afwerki heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqeynta ilaalinta horumarinta deegaanka wax wada qabsiga labada dal kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan Eritrea iyo Soomaaliya markii uu kasoo laabtay safarkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintooda muqdisho 15-keedii 15-kii luulyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dariskeeda ayaa safar ku tagay jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhigiisa Kenya oo yeeshay wada hadallo guul ku soo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalku-galka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii luulyo booqasho rasmi ah ku tagay dalka aan walaalaha nahay ee Djibouti oo si diiran oo ka turjumaysa waxaan isku nahay loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyay xarunta baarlamaanka Djibouti si uu ugu xog waramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira isagoo tilmaamay in Djibouti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana mayrin. Iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey bilada ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Djibouti taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee shaqsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar waxaanu ugu duceynaynaa caafimaad degdeg ah intii ku waxyeelowday waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin. Yaa su'aal qaba? inaan ka aragnay warbaahinta Eritrea oo kale
safarkii eritrea ma waxaad iga weydiinaysaa sawirada lala soo daahay? bejka fila soomaaliya haddaad la socoto, wax walba tallaabo walba oo madaxweynuhu qaaday intii uu safarkaa ku jiray, kaa keliya mahe safarada uu ku jiray oo dil iyo shaqooyinka guud ee madaxweynuhu qabto, halkaasaa lagu soo bandhigaa, halkaasaanay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa inaad gafsan tahay waqtigii la soo geliyey. Haye. arrintaasi waa been. Ciidankaasi ciidan raxmad loo haysta ama lacag lagu leeyahay ma aha. Soomaaliya waxaa ciidamo u tababara wadamo badan oo Turkiga, Uganda, Ethiopia ay ka mid yihiin. Ciidan lacag lagu tababaro ama lacag loo haystaahina ma jiro, arrintaasina waxba kama jiraan. xageed ka akhrisay in madaxweynuhu codsaday? Xageed ka akhrisay? Baraha bulshadu way ballaarihiin. Xageed, ma bog baad ka akhrisay? Ma qof shaqsi ahbaa kuu sheegay? Ma bejkayagaad ka aragtay in madaxweynuhu uu codsaday in Itoobiya la tegayo? Xageed ka aragtay? Laakiin meesha lagu baahiyey ma garanaysa? Waxba kama jiraan. Madaxweynaha safaradiisa iyo halka uu tegayo cidduu la kulmayo bejka ofishaalka ee madaxtooyada ayaa lagu soo bandhigaa. Wixii intaa dhaafsanina waxaan, waana sababta aan mar walba diyaar ugu ahay inaan idin soo hor istaago si aan madaxtooyada iyo shacabka iyo warbaahinta Soomaaliyeed loogu kala sheekeyn. Xageed ka soo ogaatay iyadana? Bejka iyaga walaal idhigayso, waxaan mar walba diyaar ugu ahay inaan idin soo hor istaago. Eeg, su-aalo intaa ka muhiimsan oo madaxtooyada iyo Soomaaliya iyo warbaahinta iyo dadka idin dhegaysta ama idin akhristaba aan fici lahaa ayaa ka wanaagsanayd inaad xan i weydiiso. Wixii dhacaya ee qorshaysan iyo wixii la og yahay ee sax ah bejka ofishaalka ee madaxtooyada ayay ku qoran yihiin. Anigoo ah fayeenkii madaxtooyaduna waan idin hortaaganahay. Waa la yirid waxaa ka wanaagsan waxaa jira inaad wax iga weydiiso. aad baad u mahadsan tahay Cali Xasanow. Risaalo soo maha Cali Xasanow, waad mahadsan tahay. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee ay dowladdan, xukuumaddan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeynayso. Amniga caasimaduna wuxuu leeyahay muhiimad gaara, maxaa yeelay waa halkii dowladdu deganayd. Waa hal wax la aqbali karo ama loo dulqaadan karana maahan ciddii doonaysa ha sababto in amniga magaaladu uu khalkhal galo. Sidaan idin ballan qaaday, laamaha amniga kuwooda ay arrimaha aad igala hadashay hoos tagaan, waan idin ballamin doonaa halkan aanay uga jawaabi doonaan su-aalahaas. Waad mahadsan tahay.
aada baad samsamay u mahadsan tahay. Xurriyatul qowlku waa xuquuq dastuuri ah qof kasta oo Soomaali ah ama wariyaha noqdo ama yaanu ahaanin uu xaq u leeyahay. Cid bil'aadan oo ka aqbalayna inay xurriyatul qowlka hor istaagtahayna ma jirto. Waanad ogtihiin halganka iyo culayska shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka soo mareen helidda in qof walba ay xor u noqdo wuxuu doono inuu sheego, iyadoo intii sharcigu ogol yahay ku dhex jirta. Arrimaha aada sheegtay boolisku ay dhibaatada dadka u geysteen waxaa habboon sida ay ugu bannaan tahay booliiska inay dadka shacabka ah ashkateeyaan amay dacweeyaan, bay shacabkan ugu bannaan tahay inay booliiska dacweeyaan. Saldhigga kugu dhow inaad tagto, magacaaga sheegto, oobiga la geliyo, markaa in la dabagalo ama wax laga qabtahay way fududaanaysaa. Laakiin waa la yiri iyo baraha bulshada wax lagu faafiyey, wax accountability-ga iyo isla xisaabtanka ku wanaagsan ma aha. Saldhigga ma seedeen idinku, ma tagteen? Mayl eri marka saldhigga markaa tagteen maxaa la idin yiri? Samsam. Samsamay, waxaan ku yidhi markaad saldhigga tagteen ma dacwooteen? Gudoomiye waaxeed yaad ka dacwooteen? arrintaa jawaabteeda waan kugula soo noqonaya insha allah. Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta wixii Puntland ka dhacay oo aad sidaad sheegtay sababay in dad dhinto, aad baan uga xunnahay. Waana wax maxaan idhaahdaa laga xumaado in waqtigan maanta la joogo inay arrimo noocaasi dhacaan. Waxaa kaloo jirta iyadana in dowladda Puntland iyo sida aad sheegtay waxa la sheegay laftooda ay u baahan yihiin in maxaan idhaahdaa aad sidaad waxu sheegtay iyo siday waxu jiraan laftooda la isku miisaamo oo halkaa laga eego. Su-aashaadii ahayd heshiiskii dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaa tiri badda waa laga reebay soo maaha, ma akhrisay communique-ga haye xaggee looga reebay. Qodobka koowaad ma aragtay ay ku qoran tahay, isagoo Englishna waan ku akhrin. Qodobka koowaad waxaa ku qoran common desire for peace, stability, prosperity and respect for the sovereignty and territorial integrity for both Kenya and Somalia. Territorial integrity-gu waa in qolaba qolada kale ay xuduudaheeda iyo milkida dhulkeeda ay aqoonsato aqbashana. Territorial integrity-ga markaa badda lafteeda way ku jirtaa. Waxaa kaloo jirta arrinta badda maxkamadda adduunka xukuntay soomaa, marka xukun baa dhacay. Soomaaliya waxeedii waa loo xukumiyey. Arrintaa qodobka halka ku jira wuxuu sheegayaa aqbalka territorial integrity-ga Soomaaliya iyo Kenya in qolaba qolada kale ay xushmayso, wax loogu noqdaa iyo ma muuqdaan ama badda loo magacaabo. Assalamu alaykum. Magacaygu waa Jibriil Axmed Muuse oo
sawirada miyaan aad arag madaxweynuhu la soo galay ciidanka iyo markii islaan siinay shan kunoo nin madaxweynuhu intuu dul tago nin uma higaadin karo magacyadooda. Madaxweynuhu wuu tegey, dhallinyaradii meeshaa tababarka loogu qaaday way bad qabaan, tababarkii wuu dhammaaday, waana ciidan Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan le, waana qorshahooda loogu jiraa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay shaqada qaran ee ay u tababaran yihiin qabsadaan. ciidan Soomaaliyeed oo dagaal Itoobiya galay meel lagu sheegay warku tiri kuteena mooyaane wax ofishaal miyaad aragtay? Haye, maxaa ku jaban inay xiriir siman la yeelato labada jaad? Mid sun ah iyo mid dawo ah ma jiraan, labaduba waa jaad. Soomaaliyana waxaa ka jira oo ay dowladani aada u aaminsan tahay suuqa furan iyo in suuqa si siman loogu tartamo. Hadday noqon lahayd wadamada ajnabiga ayaa qalab badeecooyinka Soomaaliya keena iyo Soomaalida dhexdeedaba. Sakari, waad mahadsan tahay. Iyadoo ku salaamay adiga dhammaan fidiyeelada halkan ku sugan, waxaan jeclaan lahaa inaad i ogolaato inaan ku weydiin ilaa afar su'aalood. Interview mandoo ballamisid sida waa mahadsan tahay. Magacaagii igu celi. Magacaagu waa Cabdifataax Maxamed Ibraahim, waxaan ka tirsanahay telefishinka 5 Somali TV. Su'aasha aan ku weydiinayaa waa afarta su'aalood, mid baan ku weydiin doonaa. Mida ugu horreysa aan ku bilaabo, xorta waxay sheegaysaa in malaayiin doolar uu ku baxay safaradii uu madaxweynuhu ku tagay dalalkii dariska lahay. Sidaad ka warheysan, dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo dadkii dunida ay saameeyeen. Miyaysan ka mudnayn in safarada qarashaadkaas badan lagu bixinayo in dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu wareejiyo? Cabdifataaxow, waxaad tiri xogta waxay sheegaysaa inay malaayiin doolar ku baxeen safarada. Xogtee sheegaysa? Dabcan safar u galay, kharashka ku baxay intuu leeyahay sideed u ogaatay? Si wanaagsan walaalii dhegeyso, anaa kuu faahfaahinaya, si wanaagsan ii dhegeyso. Waxaa ka wanaagsanayd su'aasha inaad u dhigto kharashka ku baxay safaradu intee buu leegyahay? May adiga waxaan yanaan murmin. Safarka madaxweynuhu, safarada madaxweynuhu uu wadamada kala duwan ku tegayo, mid walbaahiba wuxuu dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba u leeyahay muhiimad ballaaran, muhiimad ballaaran oo la siisan karo inta yare ku baxda ee kharasha. Soomaad garan, inta badan madaxweynuhu safarada uu tegay wuxuu isagu doortay, iyo dalxiis umuu bixin. Safaro shaqo iyo casuumaado rasmi ah oo wadamadii uu tegay uu ka helay bay ahaayeen. Waxaanay safaradaasi muhiim u yihiin xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya wadamada kala dhexeeya, waxay muhiim u yihiin xiriirka iskaashi ama amni haday noqoto ama dhaqaale noqoto wadamada nagala dhexeeya. Mid walba oo madaxweynuhu tegay iyo heshiisyadii uu soo galayna Soomaaliya waxbay ku soo kordhisay. Weliba waxaa intaa dheer in adiga le dad baa abaarahayaan in safarkii Turkiga uu ku tegay iyo kii Imaaraadka uu ku tegay iyo ka Kenya uu ku tegay iyo safar kan Jabuuti aan ku tagnay, intoodaba waxyaalihii labada dowladood ay ka wada hadlayeen ay ugu horreeyeen uguna muhiimsanaayeen in dadka abaaruhu saameeyey ee xuduudaha labada dhinacba ka jira in wax loo qabto. Safaradii madaxweynuhu galay dhammaan waxaa sheegtay inay kusoo dhamaadeen guulo.
عبد الفتاح سفرها مدحوينه وكنت جاي ودمتها سوى حياة سفر الشقاء والصومالي اللوجو أذى جيو حدوده فريد هذا النقل لهيد دقة محان هذا لو كان يا الله أقبله يا الله سو قلادي دتك أبارو كل عين هذا النقل لهيد هدي هشيسي أمني النقل لهيد هدي النقل لهيد هشيسي جناسي بدي عايز نفسي مركب وحي مدحتو يذا كدا عي يوح مدحوينه قابتي هذا نو إذن شق نفان معها حيسين معها haddaan idin ka abuusilayn eedu waxay noqon lahayd waxbaad qarinaysan markaan idin sheegnayna waxa weeyaan doodadaadu waad faanaysan iyo madaxtooyada xayisiinaysan dabcan waxa xayisiinayn maxaan xayisiin weyn waxa wanaagsan ee la qabto waa laga sheekeyaa way su'aashii saddexaad oo dina waxa tahay dhuluhu wuxuu booqday kale tiriga wuxuu qabad u jeediyay dhalinyarada askarta ah shirta kun lagu sheegay inay ku maqan yihiin dalka saatariga muddo dheer bay ku maqan yihiin khudbad ugu jeediyay ilaa iminka dadka soomaaliyeed loogu soo gudbin khudbadaas khudbada dee ciidanka loogu talagalay markaas madaxweynuhu waa kii tegey gaashaandhiga ciidan buu kula hadlay waa kii tegey maxaan ilaahdaa meelo badan oo amniga iyo ciidamadu joogaan buu booqday waxa ciidanka iyo madaxweynuhu is yiraahdaan iyagay u gaartahay waxa dadka soomaaliyeed lala wadaagayana waa waxaanu har iyo habeen ula taagannahay in dadku ay ogaadaan xogta iyo aad baad u mahadsan tahay yaa su-aal kale qaba waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay walaalkay aad baad u mahadsan tahay haye madaxweyne xasan sheekh waxaa dibaan ugu jirtaa mudadii uu xilka u hayay farmaajo ama madaxweyne farmaajo inuu aad ugu hadli jiro dhalili jiray xukunka hayay farmaajo wuxuu si casran u sheegi jiray in dhalinyaradaas la iibsan maxaa fikirkiisa aad iska bedelay waxaa iska waa su-aal aad waanan ku faraxsan inaad su-aasha ay weydiiso marka 5,000 oo ciidan ah la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen dowladdii qaadayna ay ka hadli weyso waxaa la yidhi nin halay ka maqan tahay aan garofu gacanta geliya 5,000 oo dhallinyaraa wax fudud maahan wax maanta soomaali ka go-ana maahan akhbaarli-ida iyo aamusnaanta iyo ka hadli la-aantii dowladda markaa jirtay baa waxay sababtay in sidii imika aan wiilka uga digay oo ahayd haddaanaan annagu idiin warramin balaaya idiin warramaysa baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay cabsidii jirtay in laga hadlo maantana ciidisma ciidan baa la gatay dambaad maqasheen may ma dagaal bay galeen baad maqasheen may waayo waa laga warbixiyey 5,000 oo nin oo dhallinyaro oo tababaran oo ka mid ah xoogga dalka soomaaliyeed baa halkaa jooga tababar baa uga socda waxaa qorshahoodii iyo la wadaa nidaam raaci lagu wadanka lagu keeni lahaa oo ay shaqada qaran u gudan lahaayeen hadday wax maqan yihiin in la hadlaahay ceeb maahan haddaanan idin warramin in balo idin warramaysana taasaa daliil u ah aad mahadsan tihiin su-aasha ugu horeysaa nimaa weydiiy waxay la xiriirtaa ciidamada eritrea madaxweynaha soomaaliya markuu xigka la wareegay waxaa lagu wareegiyay dukumentiya la xiriira ciidamadaasi markuu tegay oo meesha tegay oo ciidamada la kulmay dukumentiyada ku wareegiyay tiradooda iyo ciidamadaasi xogtooda dhan madaxweynaha ma kula soo arkay meesha oo tira ahaan dukumentiga ku wareegiyay musaafaqsiyay su-aasheedku waa taas iyo su-aasha labaadna su-aasheeda baa la xirtaa kenya iyo soomaaliya waxay wadaan seexdeen heshiisada dhow maxaa qasbaya in xilligaan sida u dhaqsiyaado madaxweynaha isagoo 100 maalmood kursanay inuu kenya heshiisada seexdo iyadoo loo dhibaateysan yahay in kenya aysan weli fulin kuwii hore ay gashay heshiisadii hore kuwa aanay fulin ay hore u gashay waa kuwee waa heshiisya badan ay jira oo maxaa ka mid a maxaa ka mid a heshiisyadaas heshiisyada kenya lala galay oo aanay fulin waa kuwee waa kuwee sheeg mid iyo laba ka magacow qodobkay lagu hadda laga wada hadlay bay ka mid ahayd oo ahayd in territorial integrity-ga soomaaliya iyo kenya ay qolo walba qolada kale ku xushmayso waxaa kaloo ka mid a iskaashiga amniga waxaad kaloo ogsoonaataan sayid caliow arrintii ahayd madaxweynaha dokumentigii lagu wareejiyey iyo kahalkaa yaalay ma iswaafaqeen waa arrimo ciidan ciidanka tiradooda habka loo tababaray siday u tababaran yihin waxyaalaha loo tababaray wax hadda aanu aad idinka laftiina u malayn maayo inaad aad naga doonaysaan inaanu idiin sharaxno 5,000 ee wiil ee lala'aa
ee Soomaalidu waxa ogeyd oo xan ah oo kala nooc ah isla dhexmaraysay waa la helay madaxweynaha baa ka soo warramay waalidiintoodii gudigoodii baa madaxweynuhu la kulmay halkaas ay hawshaasi ku dhamaatay dokumentiga imisa ku qornayd ma minus 1 ba ma plus 3 ba waa sheeko kale waxaan hadda diyaar u nahay inaan walwalaaqnaano ma aha su'aashan kan leexday waa tii walaal sababta altelu waxaan kuu sheegi doonaa sababta boqolka maalmood iyadoo aanay dhammaan uu madaxweynuhu safarkiisii lixaad shanaad wey u tegay Jabuuti waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibaddu aad bay dalka jiritaankiisa iyo wax wada qabsiga iyo wada noolaanshaha gudaha iyo dibaddaba ay muhiim ugu tahay boqolka maalmoodina waa marka siyaasadda haddii arrimo dibadeed noqon lahayd iyo haddii arrimo gudaha noqon lahayd la fadhiisin lahaa marka xiriirkii xumaaday in lafteeda laga wargeliyo wadamadii maxaan ilaahdaa caalamka in Soomaaliya ay nidaam cusub iyo madaxweyne cusub yeelatay in siyaasad cusub oo arrimo dibadeed oo heshiis iyo iskaashi iyo wax wada qabsi ku saleysan aanu ku jaanqaadayna ama aanu ku shaqeynayno in ummadda la ogeysiiyo si aanu wax u wada qabsanahay wax lagu degdegay ma ahan waxay isku waafaqayaan madaxweynuhu markuu intaa hadda sheegaysay lahaa madaxweyne muu ahayn laakiin Soomaali mas-uul kama ay naftiisu mas-uul ka ahaa laakiin maanta markuu heshiiska soo galay Soomaaliyu mas-uul ka yahay diblomaasiyaduna intaa way ka qoto dheer tahay meel laysma oran karo madaxtooyada mowqifkeedu waa ay ka xun tahay wixii meesha ka dhacay waa mowqifka madaxtooyada wakaa safarada madaxweynaha lacagta ku baxda waxaad ka qiyaas qaadan kartaa idhigeysa walaal waxaad ka qiyaas qaadan kartaa meesha la tegey iyo maxaan idhahdaa waxa laga keenay marka wax la issiisan karo faa-iidooyinka ka yimid xiriirka maxaan idhahdaa diblomaasiyadeed ee hagaajintiisa saxiixa heshiisyada wax ku oolka ah ee Soomaaliya dhaqaalahan wax ku tari kara ayaa aad qarashku waa intaa ku baxay lambarka ku baxay eeg heshiisyada lambarka hadaad doonayso inaad ogaato lacagta ku baxday iyo qiimaha safarka waxaad akhrisataa heshiisyada waxaa kuu soo baxaya heshiis walba macnaha uu dalka u leeyahay waxaa kuu soo baxaya heshiis walba dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan wuxuu dalka kusoo kordhin karo waxaa kuu soo baxaysa in ballantayadu waxay ahayd su-aal inaad iyo labo qofku i weydiiyo waxaa kuu soo baxaysa inaad soo noqotay inaan kaa aqbalay transparency-ga iyo daahfurnaanta madaxtooyada taalla aad baad u mahadsan tahay ay ku noqnoqda ninkaa u dhiib su-aasheeda aan ku weydiinaya waxay tahay heshiiskii dhacay ee madaxweyne xasan sheekh iyo uhuru kenyatta dhanka safarada miyaa lagu heshiiyey in muwaadiniin soomaaliyeed ay kenya tagi karaan dalku gal la-aan mise heshiiskaas ma dhamaystiran heshiiska dalkugalka haddaad akhrisay soomaaliya waxaa ka jira saddex nooc oo baasaboor mid waa diblomaasi mid waa service oo ay qaataan shaqaalaha rayidka ah midna waa midka caadiga ah dadka shacabka ay qaataan ka koowaad on arrival qofka diblomaasigu markuu tago on arrival buu ku helayaa fiisaha
kalabaad ee serviceka ah waxa lagu soo heshiyay in 8-4 saacadood gudahood isagana lagu helayo marka onlineka laga apply gareeyo ka dadka shacabkaana 10 maalmood gudahood in iyadana lagu helayo saasa heshiisku ahaa dalku galka oo muwaadinka ah kaliya ticket inuu goosto kee muqtay kariya bila visa tusale masbuur tobiyan wafka isto tobiyanka oo somali bulshadu inta ka baxdo kee visa landay kara soo ticket istamaale kariya andas heshiisku ku jirnaa heshiiska waxa ku jirta wala abshir stage aan isfahanno Soomaaliya iyo Ethiopia kama aanu hadlayn moqti in Ethiopia su'aalo soo qaadatayna may idigayso Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiyeen baasaboorada diblomaasiga ah inay on arrival yihiin markay tagaan inay visa qaataan ka serviceka ahi 8-4 saacadood kadib markay online ku buuxiyaan inay qaataan ka Soomaali shacabka caadiga ah in 10 maalmood waxaad ogaataa Kenya dalkeeda iyadaa leh requirements waxa jira shuruudo loo mara jira dal marka tagayso Saudiiga marka tagayso nidaam baad u maraysaa Turkiga marka tagayso imisaal Turkiga Soomaaliya intay qaadato miy iska tagtaa ma tagto Kenyan waa lamid shuruudiiba waxa la u yiri 10 maalmood gudahood baad ku helaysaa marka aad online ku apply gareyso ha adiga ma su'aasha ku jira waxa ay inta badan xaaladaha la isku dhiinaha waxa uu in dalka ka soo laabtay magacaygu celi Cumar Yusuf Maxamed Cali Gaasad Soomaali City ee Soomaali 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 City Soomaali City Soomaali hayo sada waxa dalku waxa ka jira dawladdii maayna wali jiray khilaafaad maamul goboleedka qaar ka dhaxay halkudiga dawladda oo ah Soomaaliya heshiis ah dawladda la heshiisa soo kama boodeen madaxweyne safarada dibadda u aaday in gudaha dalka laga bilaabo maamulada haday kala fogaan isku keeno sidoo kale dawladda maamulada kala fogaan inay saas u kale in heshiiskii la sii wado gudaha laga bilaabo aan safarka madaxweynaha gudaha laga bilaabo waa tii baydhabo iyo dhuusamo reeb la tagay dawlad goboleedada aad tiri shucaac ba ku jireen labadaas ugu darna iyagina waa la soo xaliyay in kuwa kalena insha Allah waa la tagayaa